dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وحنو قاضن دو نامانتا سكشن كيني لباد وحنو سوق قاضني سك عن سكشن هورين سوق قاضني أو هام حنكو رهضاي إلكترو مغنت يد اللفت يد محي تهاي ديفينيشن كيد محي هاي محي كسم يسنت هاي سيبا الله قدر يكره يا متزه هرم هاي كحوجن صدح لا قضب إن كوسو شو ابن عشر كيني هري عشر كيني ما إن شاء الله وحنو إيجينا وحنو سكودينا إنن بال وحير كتا تابانو محل لا استعمال إلكترومغنت كم إلكترومغنت كم محل لا استعمال إلكترومغنت كو وولح سيد مغنت كأكله وشقيسة لكن يدوم هو كران مغنت هين هذا هو وولح ذا إلكترومغنت كأ وحنا تعلان لها سيد إلكترومغنت معنى ذا أدي لفانتو إن السيشن كورا صغيرة إكتو سيد أدراد سكشن كورا صغيرة إكتو uses of electromagnetics ka in maanta ka sii wadayna electromagnetics ka uses code electromagnetics can be used electromagnetics waxa loo isticmaali karaa several applications door application means door isticmaal kelmadan application kelmadan aan leenahay application inta badan waxa macna isku mid ah application markay leenahay iyo markay leenahay uses waxaanu refer gareynayna ama waxaanu u jeedna laba shay isku macna baan u jeedna waxyaabaha hadaba lagu isticmaalo meelaha electromagnetka lagu isticmaala maxay yihiin electromagnetics can be used in several applications door meelood baa lagu isticmaali kara such as meelaha lagu isticmaali karo waxa kamid ah kuwan baa kamid ah way fara badan yihiin laakiin waxaanu soo qaadanaynaa commonly used ones kuwa loogu isticmaalka badan yahay ayaynu soo qaadan karnaa kuwa loogu isticmaalka badan yahay waxaa ka mid ah relay switch ka ayaa ka mid ah waynu sharixi doonaa waxaanu uga jeedna relay switch waxaa ka mid ah electric bell waxyaabaha loo isticmaalo electromagnetka waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo electronics waxaa ka mid ah relay electric bell ka ayaa isaguna ka mid ah C waxyaabaha loo isticmaalo electromagnetka meelaha lagu isticmaalo si uu shaqo inoogu qabto waxaa ka mid ah lifting electromagnets ayaa ka mid ah meelaha lagu isticmaalo electromagnetka si uu shaqo inoogu qabto waxaa ka mid ah circuit breaker ka ayaa ka mid ah afar tan shayba waa afar qalab ama waa afar device oo aynu ku isticmaalno guryaheena iyo meelaha aynu ku noolayn ku isticmaalno si ay shaqo inoogu qabtaan si ay shaqo inoogu waxaana isticmaalana ama ay ku shaqeeyaan sharciga electromagnetka ay ku shaqeeyaan hadaba maxay yihiin ka ugu horreeya aynu soo qaadano relay switch aynu soo qaadano relay switchka magaca labaad ee loo yaqaana waxa weeye electromagnetic relay labadaba lagu yiri karaa mararka qaar waxaad maqli kartaa iyadoo la leeyahay electromagnetic relay mararka qaarna waxaad arki kartaa iyadoo la leeyahay relay switch laakiin waxa laga hadlayaa waa isla shay uma laga hadlayaa hadaba muxuu yahay relay switchku waxa weeye qalabka halkan kuugu sawiran internalist uu shaqeeyo waa ka halkan kuugu sawiran qalabka halka kugu sawiran weeyaan talow hadaba how relay switch works relay switchku sidee buu u shaqeeyaa how relay switch works sidee buu relay switchku u shaqeeyaa relay switchku wuxuu shaqeeyaa sidan bal ila eeg sawirka halka dhexe waxa ku jirta horta relay switch talow Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa Soomaaliya wuxuu noqonayaa waa switch kala shidaya inagu switchka maynu shidaynaa laakiin switchkan waxaan ugu talagalnay inuu inoo shido switch kale tusaale ahaan oo kale in car ignition marka gaadhiga la istaarayo adigu simple you beat your key here waxaa laga yaabaa shookaanta agteedu maad god yaro ku yaalo maad furahaaga gelisaa sanu baad iska tiraahdaa laakiin you don't know what happens maxaa dhacaya ismarka aad switchkan taabanayso mishiinka caadiga ahaa adigu ma shidaysid adigu mishiinka caadiga ahaan ma istaaraysid
لكن أدوغو حديثتان إيسا أنا دا سير كيود سير كيود يور أوردو أو بيتري غاريك استعمالا يا آيات شد إيسا هذا مرك أدوغو قيب تاس هرا آيات شغال وكو قبان إيا وكو قبان إيا كي غاقن فرا وكو قبان إيا كان مركو استعمال قيب تاني مركا استعمال طوحي أود أولي دهي مشين كي غاريك إي وينا يقوده كتري قفص إي وين كتري إنو إساقونا استعمال أي مركا كينيسا هذا هو يهي ترى هذا إما كان mainly هل كان واحد كأرجع كتاريلي إسويتش كواحد mainly لقى أركا in car ignition مركا غاري كلا استار يوكره أيا لقى أركي كرا إيه قريب تنو وقريب تهارة وهل كان هل كان واحد ويه بيتري غاريكو بلا بيتري ما استارمو غاريكو بلا بيتري ما استارمو هل كان واحد إسويتش هل كان واحد ويه هل كيف رهاد قلنا تتصارها you put the key here فرايم قصنا ما يكده لكن أدو ملنا عنا كلا أيا فراسة وقلنا isan baad u samaynaysa macnaheedu waxa la mid ah switch kan ayaa is xiraya this is switch closes switch kan ayaa xirmaya when that is switch closes marku switch kaas xidmo what happens next maxaa dhacaya waxa dhacaya shaqadii aynu soo aragnay baa dhacaysa waxa dhacaysa current flow is dabki baa qulqula current flow is dabki baa qulqula dabki halkan muu maraa dabki halkan markuu maro waxa dhacda in in dabka uu dul maro maxaan ku dhahayay electromagnet keenii ama iron keenii ku dhex jirtay xariigan duuduban inuu dhex maro marka sidaas dhacdo ardayow maxaynu rajaynaynaa in ay ku dhacdo halka maxaa taala iron iron tabarta dhex ku jirtay madow ee aad arkayso maxaad rajaynaysaa inay ku dhacdo imaka no more iron iron dama ma ahanayso imaka waxay noqonaysaa oo ay isu bedelaysaa into a magnet magnet isu bedelaysaa magnet ay isu bedeshay magnet kaasi laakiin magnet ma oranayna waxaanu bixinaa magaca maxay electromagnet ayuu bixinaa imaka markay magnet noqotay hadaba walaxaysay markay magnet noqotay waxa dhacaya waxa weeye halka ardayow maxaa kaaga muuqda halka waxa kaaga muuqda sidaad arkayso halka waxa kaaga muuqda ولح مجعيد لوبحي ايران ارميتشر اما سيمبلي كوسو كوبسو ام هي سوفت ايران اما ايران كوسو كوبسو وحد اركينا مركا هدبا اردي وحن اركينا مركي ولحداسي مغن نوقتي وحا دعايا وحا وي هلكانا وحا تالا ايران وحا دعايا ماجنت كاسي وحي اود او يلانيسا ان اي سو جيدتو ماجنتكن ايران تن سو جيدتو اود يلانيسا ما الكترومغنت كني وحي اود او يلانيسا اني سو جيدتو ايرن ارميتشر تا اني سو جيدتو هدبا ايرن ارميتشر اما ايرن تين حقن ايي او سو كعدن ماركي هدبا كاني حقن او سو دقاقه وات ويل هابن ما حدعي دونا هلكا ارديو وخ كلا كاغا موقدا هلكا كلا وخا كاغا موقدا هلكا وخا كاغا موقدا كونتاكتي فورن ايي هلكا كاغا موقدا imaka marka hadaba ardayo oo maxaan ku raadayay iron taasi xagan u soo kacdo contactigaasi ee push buttonkaasi saru ayuu u kacaya contactigaasi closer wuxuu xirmaya contactigaasi wuxuu xirmaya imaka break switchki labaad baan marayna imakani marka hore switchki hore ayuu aha imaka halkan anada switch kale halkan maxaa ku qoran 2nd switch macnaheedu second switch second switch kan muxuu isagu first switch ka hore ayuu kan aha kan waa maxay second switch ka laba laakiin switch kan laba tideeb u shidmay wuxuu u shidmay inaga oo ka faa'iideysanay bahashan loo yaqaan electro magnet kan oo ka faa'iideysanay sidaa daraadeed imaka switch kan closes wuxuu xirmaya switch kaasi haduu close kareysmo mishiinki xaggan yaalay dak engine ki weyna aan ku qoraba hadaan doono big engine engine keni weyna imaka wuxuu awood u leeyahay in uu istaarmo laakiin inagu intaynu switch machine ka weyn galnay maynu soo istaarine inagu switch ka maynu istaarnay switch kani wuxuu inaga caawiyay inuu machine ka weyna inuu istaaro hadaba taasi waxa weeye how relay switch works waa sida relay switch ku shaqeeyo you can see the flow sida xusuunayaan waad arki kartaa marka hadaan ku lugu yiraahdo in case explain how relay switch works
describe how relates which work is وحلو بهاي هاي بروسيس كائن عشر لحظة أيها لقاك بهاي هاي هذا تلو مركيني مكا تلو محينو سبينو انجليش وغو دفان غرين كرينا أما نغو شرحي كرنا رزو relates which كمحو يهاي when is which S is closed مركا is which S كال لحيدو electric current the iron inside the solenoid iron ta ku dhex jirta solenoid keen talo waa maxay solenoid yadu solenoid waxa weeye xarig kasta oo duuduuban hadaan xarig imka musbaarkeen weyn haysanay xarig yar ba inoo duuduubna xarigeena duuduuban hadii uu dab dhex marayo hadii electricity dhex marayso imka waa coil imka xarigani waa coil xarig waa maxay isagu waa xarig duuduuban waa coil laakiin hadii uu dab dhex maro hadii electricity xarigeega duuduban ay dhex marto magaci coil waa laga bedelaya oo maxaa loo bixinaya waxa loo bixinaya maxay solenoid ayaa loo bixinaya sidaa daraadeed marka waxaan leenahay hadaba the iron inside the solenoid iron tane ku dhex jirta solenoid ka laakiin wuxuu ahaa maxaan ku raadayay wayar duuduban oo soft iron la dhex geliyay hadaba imaka iron baynu dhex dhignay wayar solenoid keenay maxay duudubnay because becomes magnetized electromagnetic iron tane halka ku taala is magnetized magnet bay noqonaysa causing iyadoo sababaysa second circuit circuit labaad second circuit circuit labaad oo ka sara ah waa yahay second switch marka second circuit ka uu maamulo second switch kaas uu maamulo to close inuu xidmo marka taasi xidantana that is switching on waxa ay shida on the other on the secondary circuit secondary circuit ki ayaa shidmaya macnaheedu waxa la mid tahay marka current marka switch keenna xidno solenoid keenna halka taala magnet ka soft iron ta ku dhex jirta ayaa is magnetizing magnet karoobaya marka magnetize karoodo it attracts waxa soo jiidanaysa iron armature ka soo jiidanaysa one iron armature is attracted the second switch is closed second switch ki ayaa close kareysmaya one second switch is closed the secondary circuit starts secondary circuit ki ayaa shidmaya oo shaqadiisi marka qabsanaya taasi waxa weeye application ka koowaad ee uu leeyahay electromagnet ku uu leeyahay this was first application ama first use of electromagnet electromagnet oo wax aad muhiim u ah shaqadana weyn oo qabata qodobka labaad circuit breaker kuna waxa weeye application labaad ama use labaad oo uu leeyahay electromagnet ku leeyahay electromagnet waxyaabaha loo isticmaalay isaga waxaa ka mid ah circuit breaker ka circuit how hadaba circuit breaker works sidee buu u shaqeeyaa circuit breaker ku how circuit breaker works sidee buu circuit breaker ku u shaqeeyaa physically ahaan waa kan halka kaaga muuqda yani internally sidoo u sameysan yahay halkan buu kaaga muuqda physically sidoo u sameysan yahayna guriyeheena ayaad ka aaki kartaa every house maanta hargeysa ku yaala waxay waxa ku jirta electricity iyo dab ayaa ku jira oo waa laga baxay ligeed fenus kala shidan jiray hadaba gurigiina markaad soo galayso kidinka guriga waxa ku taala mitir loogu talagalay inay cabirto dabka xaafadda isticmaasho mitirka xaafaddu isamnay saacadda agteeda waxa ku yaala bogos yar oo cad baa ku yaala hadaba talo bogos ka yar cad maxayisiis baa meesha yaala maya maaha bogos ka yar cad waa shaqo muhiima ayuu qabtaa waxaa loo yaqaanaa bogos ka yar cad circuit breaker waxaa loo yaqaanaa circuit breaker ayaa loo yaqaanaayo shaqo aad muhiim u ah buu qabtaa shaqo aad muhiim u ah ayuu qabtaa wuxuu ka hortagaa in guriga uu soo galo dab ka badan intii gurigu isticmaali karay hadaba how circuit breaker works physically waa adiga arkay oo bogoska barta yaala gudahan uu sameeyay waa sidaa taala sidee uu sameeyay marka internal tool gudaha sidee uu sameeyay wuxuu sameeyay waa sidan halka waxaad kaaga muuqdaa contact
meel laba meel laba xarigo istaabanaya alaa kaaga muuqda laakiin laba xarigo istaabanayaan oo iskuma sameysna way istaabanayaan halkan waxaa kaaga muuqata walaxda inaad garanaysaan markaan saa u calaamadii waa inuu baahanay walax halkaa taala waa electro magnet walax halkaa taala waa electro magnet weeyaan hadaba walaxdayda electro magnet kee halkaa taala wan markuu dab fara badani axis electric current markuu dab fara badani meesha soo galo what happens maxaa dhaca imika walaxdan dab ka dhex maraya way magnet ma aha caadi iska weeye awooddeedu ma badna awooddeedu ma badna waayo waxba in soo sheegnay waxaa ka mid ahaa walaxda electromagnetka awoodda ay wax ku soo jiidanayso waa la kordhin karayaa haddii dab ka dhex maraya la kordhiyo ka soo qaad hadaba imika halkan dab iyo electricity soo dhex maraysay halkan imika dab iyo electricity ayaa soo dhex maraysay dabkii iyo electricity-ga halkan soo dhex maray marka hore dab yar buu ahaa imika dab sidii hore ka fara karanti electric karanti ka fara badan intii hore ayaa halkan soo martay imika maxaa ku dhici doonaa hadaba walaxda electromagnetka halkaa taala waxay noqon doontaa mid ka xoogan siday marka hore ahayd maadaamay noqonayso mid ka xoogan siday marka hore ahayd waxay awood u yeelanaysaa imika inay soo jiidato walaxda halkaa taala waa iron halkaa waxaa taala maxay walaxda halkaa ii taala waa iron walaxda halkaa taala is iron waa iron weeyaan halkan waxay ku jirtaa waa iron halkan waxaa taala magnet halkan waxaa taala waa iron oo magnet oo electromagnet weeye halkan waxaa taala waa iron waxay imika hadaba electromagnetkiga si awood u yeelanaysaa iron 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 way halka waxaan haysanaa imika iron baan haysanaa iron tenas halkaa taala iyo electromagnetkeenas waxay sameynayaan electromagnetkigaasi way soo jiidanaysaa ironta way soo jiidanaysaa xaggan bay u soo jiidanaysaa imika hadaba what happens maxaa dhacaya waxaa dhacaya imika contactiga halkaa yaalla oo banis wuu furmaya kolhadaytani hoos u soo dhaqaaqday haddaba maxaa dhacaya maadaama uu contactigaasi furmay dab dambe xagga uma gudbi karo xaggaasu xigta xagga guriga xaggaasi waa gurigii xaggaa guriga xigta xaggaa guriga xigta dab dambe uma gudbi karo dab dambe uma gudbi karo waayo dabkii halkan muu ka kala go-ayo circuit breakerkii ayaa shaqadiisa qabsaday haddaba waxaan leenahay marka aad baanay muhiim u tahay guryaheenna in aynu ku isticmaalno circuit breakerka adigay ku caawinaysaa waxa ku caawinaysaa qalabkaaga guriga ku isticmaasha haddaba ifte karanti sidee buu shaqaynaya ifte karanti flowi throughthe circuit haddii dab ka dhex maraya circuitkeennani exceeds uu dhaafo a certain value qiimo cayiman hadduu dhaafo the electromagnet electromagnetku waa this one the electromagnet electromagnetka becomes powerful waxay noqonaysaa mid awood badan enough kuna filan tahay to attract inay soo jiidato the iron bar iron bar this one tan baa iron bar breaking goynaysa shaqadaas markay dhacdaan breaking waxaa go'aya the contacti kalan ku yaalay baa go'aya and the circuit is broken dabkiina waa la kala jaray sidaa daraaddeed imaka no more currenty dab dambo xaggan u gudbi karaa ma jiro halkaasna insha allah waxaa inoogu ekaan doonaa casirkeennii labaad aanu ku dhigayno online aan ku dhigayno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh